Hello, the man in Abdul Salamia, wa Sagi or Life Sogali, Wahandoni Amata in Anadiso good beer, Hoga, but Ivanka Dush Korka Kusabsan, Mahai Kusabsan to Harbellife, Mahat Teka and Sent to Harbellife. And in Tina Badani, Hawaii, you call him Alumat Badamaka Satan, or Manuel Boy Niso good beer like in dot come over the Drexena or come over the Drexena, Wahai type product to go. Why waxaad ku khaldaysaan inta badan een waxyaalaha beelaha kale ama shirkadaha kale iyo inay Harbellife isku mid yihiin shirkadaha kale sawu shaqeynayaan oo kale een sida wax ku kale proteinaad ka shaqeeya oo shirkadaha kale qaabka u shaqeeya waxyaalaha ka aaminsan tihiin inay Harbellife la mid tahay waay mar walba qofku arko een garanaysaa ay shirkada kale iyo mar kasta oo arko waxyaalaha kale ama products kale een ama uu soo cunay oo wax iska bedeli waayay ama uu dhibaato kale soo kulmay wuxuu ku dabaqaa product is kasta oo arko ama shirkad walba oo arko inay tiyo kala tahay oo aan magaranaysay wax isbeddela aanay magaranaysay u dhaxaynin laakiin waxa aan siinayaa maanta een maxaa yacni aad ka aaminsan tahay Harbellife kulli dadkiina intiina badan waxaad ka aaminsan tahay inay miisaan dhimis kaliya in miisaanku qofka ku dhimayo oo waxa weeye miisaan dejin kaliya ay tahay macnaheedu laakiin ma aha macnaheedu miisaan dejin kaliya Harbellife way ka ballaarantay miisaan dejin laakiin qofka marka hore miisaanka waxaa kordhiya waa cunooyinka khaldan ee cuno waxyaalaha aan u wanaagsanayn ama carbohydrate ku badan yahay ama sonkorta ku badan tahay ama fatka ku badan yahay ama macaanka ku badan yahay ayaa keena qofka miisaankiisa inuu kordho inuu qofku miisaan badan yeesho quraal aanta ka timaada waxay ka timaadaa qad cunna xumada waxay ka timaadaa inaad maalintii dhan adigu waxba cunna dadku hal mar wax badan cuntid taasina wax weeye macnaheedu tahay adigu bariis iyo baasto fara badan ma cunto culus oo cunayda tan miisaanka marka jirkii waxa dhici karta inuu kugu bararo ama magaraysahay waxyaalaha iyo stresska iyo cunna xumada iyo waxyaalahaas ka yimaada laakiin Harbellife ماها معنى هيد ميسان دجين او كليا واح بادن باي قواتا عندنا قفك تشركي سوحو بهاي يبا ولا ميسترتا واحي كسيني سا انرتي فرا بادن واحي كسيني سا بروتينات كي تشركا قو باهنا واحي كسيني سا كولن هايدريت واحي كسيني سا فيتامينيس وا عندنا بالانسيا وا عندنا كهير سرايسا عندنا ين كددكو يعني غا اي اركيان اما وحيالا عندهو دو قبانيان إلا قفك واستعمالا ونما دريني كرام marka waxaad u baahan tahay marka ugu horeysa Harbellife marka isticmaasho resultiga baad arkaysaa waxaad arkaysaa wixii markiiba iska ka bedelaya hadii awooddaadu ay tahay inay horo baxdo hadii tahay inay energy badan hesho hadii tahay inaad yaani wax badan oo physical iyo maxayda guud ahaan ba iska ka bedeli kara hurdadaada ku fiicnaata waxaas dhan waxa ka qayb qaataan qofka yaani cunadiisa inay balance yahato inay u dheelitirnaato marka Harbellife dadka inta badan waxay ka aaminsan yihiin miisaan dhimis kaliya laakiin way ka ballaaran tahay waana ka weyn tahay qofka een miisaanka way ka dejinaysaa waayo marka cunno caafimaad aad tahay jirkaaga ay wax daily tira soo gasho wixii miisaanka qaladka kuu keenay dhawaa ka baxayaan ama wixii yacni overweightka kuu keenay ama wixii caafimaad darrada kuu keenay ama xaaladaadii isbedelaysay aan marka hore wanaagsanayn mar walba up sii tagaysay ee sii dallacmaysay inuu hurdadu ka xumaato inuu caafimaad xumadaadu sii badato inuu xaalool xanuunkaagu sii bato inuu madax xanuunkaagu sii bato inuu miisaankaagu sii bato waxaasoo dhan marka iyadu waxay kuu bedelaysaa booskii cunooyinka noocaas ee jirkaaga dhibaatada u keenay inay kaa bedesho inay jirkaaga ka geliso wuxuu u baahnaayo dhan kabacdi marka miisaanka isagaas dhimaya wax allaale wixii khalad marka la jirkaaga ku soo galay iyaga marka tegaya oo hoos u dhacaya marka maxay ku balansi karanaysaa jirkaagii bay ku balansi karanaysaa fiitamiiniska bay ku siinaysaa brotiinaadkii bay ku siinaysaa waxay ku siinaysaa oo kale feedkii jirkaagu u baahnaa waxay ku siinaysaa carbohydrate-kii jirkaagu u baahnaa iyo waxyaalo fara badan aan laga sheekeyn karin runtii oo aan la soo koobi karin qofku ilaa uu feeling ahaan ku dareemo mooyaan marka ugu horeysa hadda waxaan doonayaa inaan idin taayid ka jahil saaro maaha macnuhu miisaan dhimis oo kaliya waxaad arkaysaa qof dhuuban oo bilaa tamara bilaa awooda bilaa energia oo aad ku oranayso matalan cunadan Harbellife baan doonayaa inaan yacni kala caawiyo saad u isticmaali lahayd wuxuu ku oranayaa aniga dadka burburan baa lagu talagalay aniga ma baahni waayo anigiiba dhuuban ba maxaa Harbellife sii dilimayso koranaya maaha kuma dilayso adiga qudhaada u baahan bilaa nafaqa ku dhuftay marka waxaad doonaysaa in adiga qudhaada basekaaga cunto la soo kiciyo basekaaga cunto la dhiso si marka adiga qudhaadu aad qof dhexaad u ahaato oo wixii jirkaagu u baahnaa ku siiso marka maaha macnaheedu inaad adigu dhuban tahay aanad u baahnayn hataa hadaad dhuban tahay aad u baahan tahay hadaad xanuunsan tahay waad u baahan tahay hadaad miisaan kordhin u baahan tahay waad u baahan tahay waayo qofka kama maarmo mar walba inuu cunadiisu balansi ahaato waxaana ku baraysaa Harbellife yacniga falsafad ahaan waa qofka bilaadanka qaabka u noolaanaya qaabka noloshiisa ula tacaalaya wuxuu u baahan yahay su waxaas dhan u helo ayay Harbellife ka kaafinaysaa markaas waayo way adag tahay keliga inaad waxaas una soo koobato aad meel isugu keento marka waxaan kaa caawinayaa si aanad intaa miskaxdaada ugu qafilmin inaad miisaan kaliya dhimayso
laakiin ay ku siin karto xitaa adiga u dhalay miisaanka ay kordhin karto ay ku siin karto caafimaadkaaga ay ku hagaajin karto waayo waxa laga yaabaa inaad calool xanuun badan leedahay waxa laga yaabaa inaad yacniga jirkaagu daal badan dareemiyo waxa laga yaabaa inaad yacniga hurdo xumo isku aragto waxa laga yaabaa inaad yacniga madax xanuun badan leedahay timuhu ku daadanayaan waxa weeye araggaagu daciifo waxa laga yaabaa intaas oo wax dhiig la'aan inay kugu dhacdo waxaasoo dhan maalin walbana cuntaada cuntaa haddana dhibaatadaas way kuhaysta maxaa keenay yacniga jirkaagu wuxuu jabayaa wax fara badan oo ka maqan marka cilmigani waa cilmi ka duwan cilmiyada ma garanaysaa ee aada meelaha inta badan ku aragtid ama qofku yacniga uu yacniga ka aaminsan yahay inuu miisaan u kordhinayo ama miisaan u dhimayo intaas oo way ka ballaaran tahay caafimaadkaaga ka qayb qaadanaysaa waxay ka qayb qaadanaysaa habdiyeebshiidkaaga jirkaaga u shaqaynayo sida rax saxda ah inuu u shaqeeyo ka qayb qaadanaysaa waxay ka qayb qaadanaysaa inaad miisaanka jirkaaga kordhi karo isagoo aan fit ahayn laakiin muruqaaga isagoo kuu kordhiya maaha macnaha qofku inuu marku inagu waxaan ka naqaanaa qofku marku miisaankiisa ugu badan doonayo inuu kordhiyo inuu naaxo haddii aanu naaxin ama miisaanka kordhinay inuu dhuubto labadaasu baynu ka aaminsanahay marka maaha yacniga noloshuna intaa waxaa jirta darajo dhexe oo qofka meel dhexe ku haynaysa waa qofka waxa taana meesha dhexe ku haynaysa waxa weeye inuu brotiinaadkiisa iyo cuntadiisa kale iyo wixiisa kale u dheeli tirnaadaan marka cunno walbaad cunaysa subaxii ka bilow ilaa habeenkii waxaad u baahan tahay balansi iyadoo maxayda brotiinaadkii iyo vitaminski iyo feedkii iyo maxayda carbohydrate wale cilmi ahaan Harbellife waxay ku baraysaa waxyaalaha feedka ah feedkee baad u baahan tahay feed caafimaada jira iyo feed aan caafimaad ahayn carbohydrate-ka carbohydrate caafimaada iyo carbohydrate aan caafimaad ahayn waxaad u baahan tahay fat aan caafimaada iyo fat aan caafimaad ahayn waxaad u baahan tahay sonkor sonkortu waxaa jirta mid caafimaada iyo mid aan caafimaad ahayn aniga filosofa ahaan ayaad u baranaysaa qofka jirkiisu wuxuu u baahan yahay waxaan u wanaagsanay waxaa laga yaabaa inaad ku doodo sonkorta jirkiigu u baahan yahay sonkorta waan u baahanahay sonkorta kama maarmo dabcan jirkaagu sonkor uu u baahan yahay laakiin sonkorteebu u baahan yahay waa inaad barataa yacniga sonkorteeba dhib kuu keenaysa teeban dhib kuu keenayni waxaa laga yaabaa inaad sibxi koob sonkora cabto maalintii dhib badan bay kuu keenaysaa marka waxaad u baahan tahay inaad kala barato sonkortaan u baahanay halkay ku jirtaa noocaan u baahanay waa sidee yacniga waa cilmi dheer oo Harbellife ku duugan oo ku baraysa sidaad noloshaada waxaad u baahan tahay iyo saad u noolaanayso marka waa balansi marka lagu sheegayo waa waxaweyaan health nutrition marka lagu leeyahay waxyaalahaas ay ku saabsan tahay marka dabcan dadka yacniga maaha macnaha anagu waxaan u caawinaa qofka coaching Harbellife marka lagu leeyahy xitaa waa person to person oo waxaweya qof baa qof u gudbinaya macnaheedu waxa weeye qofku inuu helo qof caawinaya oo ka caawinaya cilmi ahaan maskaxiyan qofku inuu koro oo wuxuu doonayo uu ogaado wuxuu jirkiisa u baahan yahay ogaado oo barasho ahaan u barto cilmigan oo qofkan coachka ahi ka caawinaya uu u gudbiyo tusaale ahaan maanta waxaad la kulmaysaa qofkaaga coachka ama by telefon baan kuwa hadlanayna ama gurigaaga maxaa weeye waxa laga yaabaa inaad meelaan ku joogaad igula kulanto life to life aan u kulanno face to face dabeetana waxaad markaan kaa waraysanaya cuntadaada maaha inaan kuleeyahay cunnadan cuno iibsoo cab way ka weyn tahay waxaan ku odhanayaa cuntadaada maxaad cuntaa maalintii subaxii maxaad ku quraacataa duhurkii maxaad cuntaa maxaad dareemaysaa habeenkii ma seexataa biyo badan ma cabtaa goolkaagu muxuu yahay maxaad doonaysaa inaad jirkaaga miisaankaaga ka bedesho ama lifestylekaaga ka bedesho hadafkaagu muxuu yahay goolkaad doonaysaa inaad hiigsato jir ahaan lifestyle ahaan waa coaching oo qofka ka caawinaysa inuu qofku yacniga helo hadafkiisii gaaro laakiin maaha macnihii inaan ku imanaya cuntada iska iibsanayso maaha waxaan inaad miisaan isticmaalayso miisaan kaa dhacayo waxa weeyaan waa coaching waxa weeyaan filosofad ahaan qofka ayaa la barayaa siduu noloshiisa hadafkiisa u gaari lahaa siduu u heli lahaa wuxuu jirkiisa u baahan yahay siduu u heli lahaa cunno dheeli tiran si uga kori lahaa yacniga waxyaalaha yacniga dhibaatada u keenay waayo waxaa jirta maalin walba cuntadaad cunto waxaa laga yaabaa inaad calool xanuun ama dhibaato badan kala kulanto waan ku xanuunsadaa baa tiradaa dhakhtar baan u baahanay maalin walba dawaad qaadanaysaa waxaasi dhibaato badan bay ku geysaa dawaduna maaha dantaada haddaad maalin walba dawo isticmaasho dantaada kuma jirto waayo haddaad dawadan maalin kasta isticmaasho intay dhibaato kuu keenaysay intay jirkaaga gaarsiinaysay intay jirkaaga ku gaarsiinaysaa fara badan iminka tusaale ahaan dawad soo qaadatay dhakhtarkaa tagtay dawadii wuxuu kuu soo siiyey gows baa ku xanuunay gowskii baad dawadii usoo qaadatay waad cuntay gowska wixii xanuujinayay ma aadan joojinin maalin walba waad isticmaalaysaa halkan aad ka baxday sonkor baad soo cabtay ama chocolate baad soo cuntay ama waxyaalaha xanuunka gowskaaga ku jira keenaya ayaad isticmaashay deetna dawadii dibbaad haddana u qaadanaysaa maaha xanuunka mid weligaa kaa tegaya maalin walba dawadii waad isticmaalaysaa laakiin ilaa aad xal u hesho xanuunka waxa keenaya ee inaad joojiso
inaad aniga taladii hesho inaad wixii aad kaga hortegi lahayd hesho intaasaad kaga badbaadi karaysaan dawo laakiin haddaad tale maalinba dhakhtarkan u baahanaya markay laf yar ku xanuunto jir yar ku xanuuno maqaar yar ku xanuuno il yar ku xanuunto ayaad yaniga markaad dawoon soo qaadanaysaa mana ogid sababta xanuunkan keenaya iyo waxaad ula tacaalaysaa marka annagu waan ka duwannahay waxaan qofka u caawinaynaa si dabiiciya waxaan qofka u caawinaynaa inaan dhibaatadiisa tusno problem cases laftiisa horta inaan dib u tusno aan indhaha u saarnaa kulanaan horta dhibtaadu waa taasi ogow marka ugu horeysa kadib sideeba marka xalku goormu imanaya dhibkii marka qofkii loo timaamo xalku markaa imanaya inuu qofku wixii iska daayo dhibaatada u keenayay inuu ku bedasho wax caafimaada waxaan dhibti u keenayna xal markaa uu kaga badbaado yaniga xaaladan uu ku noolaa si uga horumarnaa dawa markaa kuma gaadhsiinaysa hadafkaad u baahnayd dawa kama kaxaynaysa xanuunka iyo problemkii mar walba ku hayay dad baa jira maalin walba madax xanuun dawa u isticmaala maalin walba kiniin qaata iyagoo aan kiniin cunin aan fadhihi karin maxay tahay macnuhu markaa madaxii baa xanuunaya waxa weeye wuxuu leeyay kiniinkaasa madaxay qaboojiyay habeen walba haddaana kiniin cunin iimaa waa khalad waa falsafad khalad bad yaniga khaldan bad aaminsan tahay madax xanuunka waxyaalo badan buu ka yimaadaa biyahaaga oo jirka ka yaraaday ka timaadaa maxay ahayday calooshaada oo xaaladda ama waxyaalaha ku jira aanay fiicnayn buu ka yimaadaa madax xanuunku hurdadaada xumaadku ka yimaadaa marka haddaad mar walba adigoo waxaagii aan stabiskii bedelin haddaad tiraahdo yaniga kiniin unbaan cunayaa kiniinka xog kuma soo wado marka dabcan waxa weeye Harbellife way ka ballaarantahay intaa waa dawo dabiiciya waa cunno caafimaado dabiiciya waa cunno ku siinaysa wixii jirkaagu u baahan yahay oo dhan kuu kaafinaysa hadafkaaga inaad si fudud gaadho marka anigoo maanta waxaan idin soo gudbinayaa saf soomaali ahaan aad uga faa'iidaysanaysaan oo aydan kuba hodmaynin yacniga dhibaato ka duwan yacniga dhibaatadaad aaminsan tihiin maalin walba iyo Harbellife iyo saad u isticmaalaysaan anaa toos idinka caawinaya anaa idin siinaya sidii aad uga tanaasuli lahaydeen yacniga cunno xumada wax kasta yaniga jirka bini aadamku xanuun kastoo ku yimaada dhibaato kastoo ku timaada yaniga xaalad kastoo caafimaad oo iska kaa bedeshaa waxay ka bilaabataa hab nololeedkaaga caafimaadka waxaad cunayso iyo waxaad cabayso ayay ka bilaabantaa sidaad u seexanayso sidaad usoo toosaysa ka bilaabantaa waa yaniga waa taarget laynoo tilmaamay oo laynoo soo sheegay ilaa yaniga nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu qofku si u seexdo inuu saa wax u cuno inuu dariiqa raaco haddii waxaas o dhan aad samayso aad sida saxda ugu dhaqanto runtii noloshaadu way isbedelaysaa caafimaad badan nolol fara badan farxad leh wax kasta aad doonayso quruxdaada iyo lifestylekaaga ku noolaan kartaa haddii intaasi aanay jirin waxa weeye maalin walba xanuun iyo dawo iyo kinin kama dhammaanaysid taasina waata dhibaatada badan ku keenaysa saddex sanan xanuunsanayay oo calooshii xanuunaysay oo maalin walba dhakhtar tegayay aan dawadeedu waayay hadafkaygiina aan gaari waayay xataa xaalado fara badan shaqadaydi baan qabsan kari waaya waxaa dhaci kartay shaqooyin intaan tago aan ka soo fadhiista haddana laba cisho markaan shaqeeya maalin saddexaad baan soo fadhiistaa waxaa jirtay shaqadii ugu dambeysay aan ka fadhiistay markii aan shaqaynayay anigoo hal maalin soo shaqeeya weliba half hour shaqeeya inaan ka fadhiistay maxaa sababay xaaladaydii caafimaad baa dhibaato dareentay waxaad taagnaan kari waayey calooshii bay xanuuntay culayskii bay usii batay waxaan dhibaatada ii keenaya ma garanayn xataa cunooyinka waxay dhibaya maan garanayn taa waxaan doonan cunayay laakiin waxaan aaminsanaa inay cillad aniga igu jirta tahay ilaa dhakhtar kastoo aan taga dhakhaatiirtii baan la culloobay waxaan ka aaminsanaaday inaanay waxba ii haynin inay been ii sheegayaan inay madow ahaan iyo qof yaniga islaam ahaan ama laaji ahaan aanay waxba iigu qabanaynin iyagiiba nacdali jiray maalin walba laakiin dhibku iyaga may ahayn dhibku aniga ayuu ahaa waayo maal kasto ay baadhaan waxba igu waaya waxba igama helaan laakiin saan u noolahay ima weydinaya dhakhtarku ima odhanaya maxaad cuntaa maxaad cabtaa saad u nooshahay maxaad samaysaa intaa hadduu ii weydiiyey waxaa laga yaabaa xalkeedii inuu heli lahaa marka ay u odhan lahaa waxay waxa badel laakiin iguma daweynaya aniga cunto dhakhtarku nutrition iguma daweynaya waxay igu daweynayaa medicine marka anugu waxaa layga baahanyahay inaan anigu haddaba cunadeeda hagaajisto qofka hadduu cuntadiisa hagaajisto weligii ma xanuunsanaya aniga garantiintaa ku siiyey weliba haddii aad Harbellife balanced nutrition aad isticmaasho quraacdaadii cunto dheeri jiran kaaga bilaabato habeenkii ilaa maalintii aad balansigaaga cuntadaada waxa aan ku dhibayn waxa ku dhibiya kale ogaato qada fiican cunto biyo badan maalintii cabto wax kasta way ku hagaagayaa jirkaaga ama dhiigaaga ama sanko ama maxay ahayday dhiigga cad iyo dhiigga casba mar walba iyo sonkortaadu sidii balansiga ahayd ay u socon lahayd saxda ahayd u shaqaynaysa bay wada shaqaynayaan marka taasaa keenaysa qofku inuu caafimaad helo iyo inuu xanuunsado dhiigkar baad ka cabanaysaa sonkor baad ka cabanaysaa maxay ahayday xanuuno fara badan gastric baad ka cabanaysaa waxaasoo dhan waxaa keena how you eat waxaad cunayso mar walba waxaa tahay waxa adigu aad cunto ayaad tahay waa sababta yaniga aad u xanuunsanayso aad marna u caafimaadayso taasaa markaa waxay ka dhalanaysaa ama inaad adigu caafimaadkaaga gacantaada ku samaysato ama inaad cudurkaaga gacantaada ku keensato markaan xanuunsaday intaas u dhan saddexda sanaedba daba ordayay dhakhtarka maxaa sameeyey qof beratara maxayda coach ah oo Harbellife aan la kulmay
gurigiisan ugu yimi telefoon ba soo wacay waan u yimi waan weydiiyay xaaladiisa yaani xaalad waxay Harbellife tahay waan ka wareystay maxay markaa hor dooni laakiin macnaheedu wili aniga hadafkan dooni wuxuu hayna jirkeega dhiso inaan lifestyle-keyga wax ka bedelo cunna halkana jirkeega bedelaysa joogtaba la yiri waan soo carray waan yimi waa la balamay markaa maxaa sameeyay waxaan ku wari waxaan u baahanahay inaan jirkeega dhiso xanuunkayga iyo waxaan ka aaminsanahay wili dhaqtarka iyo cunnada waxa wili ma aaminsani markii aan bilaabay ee ay ii sheegeen yaaniga inay dhisi karo maxay ay ii sahlan tahay aan bilaabay xitaa cuntadii caafimaadkeedii iga sheekeeyeen waxaan markaa arkay inay xaaladaydii wax iska bedeshay saddexdii cishee ugu horreysay baan caafimaad degdega dareemay waxaan yidhi yaaniga waa the best way waxaan waaba sidii aad u baahnayd coaching wii soo wacayay maaha cunaa inta iska qaatay aan iibsaday aan gurigayga la tegay laakiin wii soo wacayay maantii ugu horreysay wii soo wacay wuxuu igu yidhi maxaad maanta dareemaysaa waxaan ku wuri waxaan dareemayaa maxay ahayday gaajan yari dareemayaa waxaan dareemayaa xanuun yacniga inuu iga soo dabcayo waxaan dareemayaa yacniga waxyaalo badan waan sheegay wixii oo dhan dabcan wuxuu mar walba ii sheegayay waxaa samay ana talaabadii baan raacayay waan sameynayay coachka lagu sheegayaa waa taas isbeddel baan dareemay maalintii labaad maalintii saddexaad aniga ayaa resultigii markaa helay oo degdeg guriga aan u dareemay markaa maxaan ogaaday in waxaani muhiim ii tahay inaan sii wado waa ay ka duwan tahay inaan miruq aan dhisa iyo inaan jir dhisay waxaas ay ka duwan tahay inay ka miisaan weyn tahay inay macnaheedu tahay cunno dheeri jiran inay tahay cunno caafimaad inay tahay wax yacniga dawadii aan raadinay iga fiican wixii aan u socday iga wanaagsan markii hore waan soo socday waan sii isticmaalay saddexdii bilood ee ugu horreeyay dhakhtar dambe uma baahan niyadeeda dambena kuma fikirin dhakhtar dambe tago caafimaadkayga baa ii hagaagay calool xanuunkii baa ii hagaagayiga aan ka ladnaaday jirkaygii feed badan baa ka dhacay oo feedku markiisa hore wuxuu ka yimaadaa cunno xumada maaha macnuhu feed heb waa soo kala toostay briyan no wax weeye waa isku dhici doontaa haddaad sii kala toostaa dhehdo waa isku toosi doontaa dhibaata weeyaan iska ilaali waxaan sii sameeyey aniga sportigaygii waa ii suurto gashay 80% si cunn waxyaan jirkaygu baxnaa waan helay khadka aad u daciifan malaynayaa aad halooga raali noqdo waxa ii suurto galay maxay ahayday inaan cuntadaydii dheeli tirnaato waxa ii suurto galay inaan lifestyle-kaygii dambeaan eriniyay hadafkaygaan eriniyay goolkaygii aan dooniyay waxyaalihii inaan gaaro tiina aan gaaro waa completeless waxa weeyaan waa nolo dhammaystiran bay ii noqotay yacniga caafimaadkaygii koow waxay noqotay lifestyle-kaygiila waxay noqotay cunnadaydii waxay aan dooniyay inay dhammaystirmaan ballaan inaan yeesho awal hore oo qofka witad ballaan baa ku socday maan kala garanayn waxa i dhibaya waxaa laga yaabaa anigoo xanuunsanaya calooshaydu saliidda dhibsanayso inaan saliiddii cunayo waxaa laga yaabaa calooshaydu iyadoo glutama ay dhibsanayso inaan glutamka wixii ku jiray cunayo waxaa laga yaabaa anigoo lactoska dhibsanaya inaan wixii lactos ku jiray cunayo laakiin layaa ii sheegay ma garanayo dee anigu waan iska soconayaa waxa weeye u baahanahay qof igala taliya waxaan u baahanahay qof iga caawiya markaasaa darateed Harbellife waxa weeye macnaheedu waa coaching waa qof ku siinaya yacniga habkaad u noolan lahayd cunnadaada ama jirkaaga ama lifestyle-kaaga aad ugu noolan lahayd inaad barato inuu kaa caawiyo inuu kuu tilmaamo inuu yacniga ku yidhaahdo sidaa samee su-aal markaad qabtid aad soo weydiinaysid aad contact la samaynaysid chaniska kale iyo nolosha kale iyo qaabka kale yacniga shirkadda u shaqaysay taana uu kaa siiyo macluumaadkeed haddaad tahay qof adigu doonaya xitaa inuu dad kale sii caawiyo qof dadahay doonaya isaguna opportunity-ga ka faa'idaysto waayo way leedahay chancy bay leedahay the best opportunity of the world ayay leedahay oo ugu wanaagsan waa the best nutrition of the world waa the best opportunity of the world iyadana waa chaniska ugu wanaagsan maxaa taana markaad ku heli kartaa without coach ma samayn kartid haddii aanad qof coach haysan intaa ma heli kartid laakiin markaad coach haysato kow adiga iyo lifestyle-kaaga iyo cunnadaada iyo timekaaga iyo saadu hawshaada u wadanayso marka xigta adigoo yacniga helaya chaniskii iyo qaabkii shirkadda iyo wixii aad markaa adigu hamigaaga ama riyadaada doonaysa saad u gaari lahayd adigoo qof kasta qofka dad kale caawinaya ad dad kale badbaadinaya noloshoodaada dad kale wax ka bedelaya waa hooyo gurigeeda joogta dad nolosheeda wax ka bedesho noloshaada way isbedelaysaa ducaay kuu soo tirinaysaa qof kasta weliba cuntadan isticmaali kara maaha yacniga qof miisaan kaliya dilaya maaha qof jirkiisa dhisaya maaha yacniga dad si gaara u isticmaalaya qof kasta u baahan ilmaha yare guriga jooga ee ciyaalka wuxuu u baahan yahay cunno dheeri tiran u helo cunno caafimaad u helo Harbellife wuu u baahan yahay u isticmaali karaa subaxii quraacdiisa waa muhiim inuu Harbellife isticmaalo maxay ahday qofka weyn sidoo kale gabadh iyo nin sidoo kale qof miisaan dhimaya qof miisaan kordhinaya qof xanuunsanaya qof kasta ayaa Harbellife u baahan oo isticmaalaya waxaa isticmaashaa aniga hooyaday waxaa isticmaashaa xaaskayga waxaa isticmaashaa habareertay waxaa isticmaashaa caruurteeda qof kasta oo faamilkayga ka mid a ayaan ku bilaabay oo cunnadii bilaabay oo isticmaalay oo mid waliba xaaladiisii isbedeshay resultigiisii aan helay ka duwan sidii hore u noolaan jiray
ويعني قفك وين دريمي كرا رسالتي وهيلي كرا يعني عنتوين بدن وحيال بدن بس استعمال سال لكن وحلاقي وين رسالتي هيلين وحلاقي وين سبورت دوني سمعت هنا بسماع صوت شركة على استوى حلاقي وين رسالتي ما نقول بحلاقي ده شركة ما بدل ميو ما نقول بحلاقي سيدة دي ما تهاجنا هاي شركة ما بدل ميو ما نقول بسبورت ما سمعيا ما حد عاي سو بدل ميدي ويا شركة ما هاي معناه إنه سبورت كصباح dadka inta badan waxa ay aaminsan birta in jirka lagu soo saarayo jirku ka weyn intaas waxaad u baahan tahay inaad ay 80% waxaad u baahan tahay jirkaaga wuxuu baahan yahay markaas aad isbedelkii haysaa anigu waligiiba sport soo sameeyay awl hore yaani ga markan wadankii jooga cunta dabiici ah heli jiray way fiicnayd oo waan heli jiray research degdeg ah law wadan waxaan wanaagsan ban joognay xaqan laakiin markan inuu wixii dhan wada buusho ma aha cunta caafimaad ma aha wax dabiici ah ma aha wax sax ah waa wax yaani kimika weesan waa wax yaani dhibaateysan marka cuntaaba dareemaysa markii meel lagu dhufanayo si dareemaysa adigoo imi ka cunayo direction bad hadana daaleysa ayo caajisaysa ayo aad active noqonayni marka waxaan doonayna inaan dadka ka soo saarno waxaan doonayna dadka caawin marka balaxaas ay u shaqeysa say dadka noloshooda aad ku leeyahay waa nool isbeddelka nolosha lagu baahanyahay waa lagu weydiinaya waa nolosha aan maalinba kulay change your life change yourself waxa weeye yani waa physically waa mindset inaad yani u ogaato physically waxa jirkaagu baahan physically waxa caafimaadkaaga cuntadaada ku jirta physically wixii aad yani doonaysaa inaad hadafkaaga han gaadho jir ahaaneed sad doonaysaa inaad gaadho waa qofal bal lifestyle buu jecel yahay inuu sameeyo si buu jecel yahay inuu dhibisto laakiin haddii aanad marad iyo aad xidhanaysay ama jirkaagi aanu ku qurux badnayn yani aanay ku soo baxaynin ama aanad jirkaagi ku yani ku faraxsanayn ama lifestylekaaga ama caafimaadkaaga ku qanacsanayn marka mana maran xidhanaya maxay ii sameynaysaa nothing waxa ii soo kordhinaysaa ma jirto waa inaad maradayda markaan xidho ay jirkay ka muuqataa waa inaan physically aan uga muuqdaa qof yani healthy maradu ima qurxinaysa aniga marada qurxinaya marka taa haddaad aaminto waxa weeye waxa raadinaysaa the best way the best chance the best aad u raadin karta aad u samayn karta waxaad u baahnaa dadan intaasi waa Harbellife iyo faa'iidadeeda iyo waxyaalaha tarto coaching ahaan qofka yani sidaan ugu sameyno marka dabcan hadii aad doonaysaan wax kale oo faahfaahin aad ogaataan aad Harbellife doonaysaan aad maanta noloshaada wax badan ka bedesho aad doonaysaan maanta inaad yani caafimaadkaaga wax badan ka bedesho inaad dawo maanta iska deysaa aad doonayso qof dawo jecel ma jiro qof kasta wuxuu jecel yahay caafimaad inuu noolaado intaas oo dhan way ku haysaa waan ka caawinaynaa haddaan miisaan kordhinayso haddaan miisaan dhimayso haddaan miisaan kordhinayso haddaan doonayso inaad si physically caafimaadkaaga ilaashato intaba waan ka caawinaynaa diyaar baana ku ahay meel walba aad joogtid yeelkada ama Mareykanka ku noolow ama Canada ku noolow ama Australia ku noolow ama Europe ku noolow meel walba aad joogto bay network man kuwada xiriiri karnaa bay message baad soo diri kartaa oo ah hayada messenger waxaad soo diri kartaa whatsapp waxaad soo diri kartaa everything marka dabcan adigoo intaaba chance heli karayo coaching high stops maali kugu la hadlaya inaad wax badan raadiso sabab ma baahnid aniga ka caawinaya meel kasta joogtid iyo wax kasta aad u baahantayna qabato marka dad baa jira waxay aaminsan yihiin Harbellife inay qaali tahay dadba waxay aaminsan yihiin Harbellife inay lacag badan yani ku kacdo dadba waxay aaminsan yihiin waxyaabo noocaas ah waa laga yaabaa inaad marar la kulantay qofka yani qaali ku kaaga yiminaya waa laga yaabaa inaad la kulantay qof yani ka danaysanayo cuntada ka yiminaya laakiin coaching ku sameynaynin oo aan ku caawinaynin way jira dad badan oo saasa oo leedahay waa sellers laakiin anagu sellers ma nihin waxaanu caawinaa sida saxda lagu talagalay qofka inaanu caawino waxaan ka caawinaynaa ma jira maanta shirkad inta wax ka soo iibsatay kaasoo daba hadlaysa ku soo weydiinaysa maxaad dareemaysaa dhakhtarkaagu yar haddaad tagto aad maanta dawo ka soo qaato adigu xaalkaagu ogaa hadduu dawo ku soo siiyo ilaa iyo 3-4 bilood maanta soo dhamaystay soo noqon kormaya laakiin kuma soo wacayo maanta ka waran xaaladaada maxaad dareemaysaa carruurta ka waran maanta maxay dareemayaan hooyo ka waran maanta maxay dareemaysaa walaalo ka waran aabo ka waran qofku soo wacaya ma jiro oo xaaladaada ama caafimaadkaaga ama faamiligaaga ka waraysanaya qofkaasina waa qof ilaa ku danaynaya mooyaane marka waqf jacelna faamilkiina isbeddel waqf jacelna caafimaadkaaga isbeddel waqf jacelna risaltiha shaqo waqf jacel yani kugu dabaxaya sidii aad isbeddel u keenay anagu markaas saasnu shaqeynaa waxaan ugu talagalnay qof walba sidii hadalkiisa u gaari lahayd walaal kana saasay ugu talagashay anagana saasna uu ka soo dhiibay oo aan markan risaltigeeda arkay anigu ba aan isbeddelkayga ku helay waa coaching qofisa wacaya maani walba anuguna sidii baan bartay maanta waxaan aaminayna dadkaygu u baahan yihiin inaad u wada baahantiin inaad intaba maanta ay muhiim idin tahay dadka ugu dhibaataysan adduunka waa idinka cunaxmad u dishay dadka ugu xanuunka badan waa idinka dadka aan maanta nolosha ku nooleen qurbaha nolosha saxda ahayd loo baahnaa waa idinka haddii tahay qaybta opportunity iyo shaqada iyo yaniga businesska aad baad ugu wada baahantiin maani walba waxa laga yaabaa inaad shaqo la'aan ka cabanaysaan maani walba waxa laga yaabaa inaad yani leedahay maxaa sameeyaa dunigu soo xidhmay riyadaydi ma gaari karo chaaniskan waxa iga leeyahay yurub marka uu yimaa qof yaroo ku dhashay oo ku korun baa yeelan kara anigu wanagu weyn baan imi no way soo dhamaatay maanta adduunka chaanisyadu way farbadan yihiin intaaba haddaad doonaysa inaad ka faa'idaysato maanta hadafkaagi aad gaadho tii physically iyo kii ma garanaysaa business ba diyaar baan ku ahay anaa kaa caawinaya waanad gaari kartaa waanad noqon kartaa qofka aad doonayso
وانت قاعد كرت هدف كاجا وصمايسن كرت أنا لش أدونيسو أديكو مانتا ديار يعني أنا كونا هاي إن أنا كوسو يعني كوع أو كع أو إنه في سكرية من تليبا أنا كورسنا علمي جينا كوسنا مركا حاجة قالي يا هربلايف وحوي قالي معها وحاي كدي جنتاي مركا كلنا يعني انتظروا وين تبنتاي وحا كم إذا صبح قراءة محد عن شفتي محد عن شفتي بتشوتشيسا هربلايف أذكر قراءة نسا إن هبين كيو كلام حكتوا عشرين شرتي وحيالك اللي عنوين كرت لعك بيكون بحسي وتسوي بسين شرتي لكن محاولة صميني هربلايف تكون بدل ميسا عن تلا ذلك اللي جانسها كيش بورتيج تيجي شري يسوون الدنيا إنه تيمي وحيالها صميش بورتيج راح تشير كيس يعني قبل صم محوس سمين شري بروتينات بسوي بسين شري وحيالك بدون بسوي قصي بسين شري إنتي بان كاب بدلينا وحن قصينا هنا عن تكلا أو تيار تكون بدلت أو كاجا عف ما تبضن أو كاجا ونكسن مركا ويعني و وحد كتشبان مركا الله إيجو نلاش سداد ونلاشي بشي waxa laga yaabaa in 200 euro ama 200 dollar bishii ku noolaato sida normal ah dadka normal ka nolosha caadiga ah u nooli ama 300 ama meelaha ku nool dad ba jiray yaaniga iyagu aan inta badan naftooda xoo qoorin bishii dambe jacayl ku tan euro ku noolaada ama kanta dollar ku noolaada marka kaas isaga naftiisa dilay waxa weey yaaniga waa dhibaato waa nolol adag waa survive marka nolosha qofkaas uu ma wanaagsan laakiin waa adag tahay qofkaas markaas inuu meel kale meel ka sareysa lagu yeelo laakiin dadka normal ka u nool sida aad u nooshiin bad lacagtiina waliba way ka sii jabnaanaysa adigoo caafimaadkaaga raadinaya adigoo noloshaada wixii aad cunaysay yacniga si hagaajinaya oo ay kaaga jaban tahay ayaad helaysaa ma aha yacniga qofku inuu maganaysaa ay qiimo badan wax ku iibsanayo intii aad doonaysay maalintii cunadaada ku soo adeegan jirtay intii aad maalintii suuqa kaaga bixi jirtay intii sometimes xisaab la'aan kaaga bixi jirtay ayaa maanta si toosa oo xisaab oo yacniga wanaagsan oo qiimo dhimis kugu imanaysa gurigaaga cuntadii oo dheeri tiran oo wixii aad cunaysay wixii samaynaysay baad garanaysa coach bilaashina kula socdo aan lacag ka qaadanayo kaama qaadanaya lacag kuma weydiinayo waxba waxa weeye adigaaba marba ku soo wacaya adigaan xaaladaada ku weydiinaya adigaan energy kugu bixinaya laakiin adduunka maanta qofka haddii cunto coaching waxa jira dad yaani personal coach ah oo cuntooyinka ka sameeya institute ka soo baxay ama maxaa jaamacada ka soo baxay sida qofka yaani coaching ku sameyn lahayn ama cuntadiisa u dheeri tir lahayn lacag badan bay ka qaadanaya saacad kasta uu ku cost gareynaya maxaa kala ku dheer cunada soo iibsanaysa iyo suuqiga dukaankaaga baa kugu badan hadana maana waxa la yeebana cunno ku bixisa lacag waan haddana wixii aad isu keento dhan haddana hadafkaaga inaad gaadhaan ama wixii aad u baahnayd aanay kuu suurtagelin ama karinteeda iyo hawsheeda iyo suuqeeda iyo kajadeeda iyo hawsheeda ay kugu adkaato laakiin Harbellife waa cunto fudud subaxii baad ku quraacanaysaa sheegaagad qasanaysaa waad baxaysaa duurkii meesha kugu dhowaa cunto ka cuni kartaa dheeri jiran haddaad si gurigaaga adigoo diyaarsaday oo qaadan kartaa iskuulkaaga ama shaqadaada la tagi kartaa galabtii oo kale markaad gaajootad cabbi kartaa sheegaagay ku diyaara habeenkii oo kale markaad guriga joogto haddaad sometimes waasato cashada ka waasato waad ku tuuranaysaa sheegaaga waa wax iska diyaarsan laakiin u baahan inaad balaankeeda fahanto qofkii aad coachka ay kaa caawin inaad si wacan hesho markaasaad hadafkaaga iyo goolkaada u baahnayd iyo wixii aad doonaysiiyo sidaad jeclay bay gaari kartaa oo aad wax badan kala ogaan kartaa marka Harbellife waxa weeye waa Harbellife waa best nutrition waa balanced nutrition waa cunto dheeri tiran ku siinaysa waxaad u baahnayd waa health nutrition waxaana kugu saacidaysaa coach dheeraada waxay kugu saacidaysaa inaad mentally u fakarto oo maskaxdaadu wax badan ay barato anigu maanta sidan maan ahayn awal hore ma fakari jiray sidan awal hore yacniga maan lahaan jirin yacniga aragtidan maanta aan sidan u fakariyo maan lahaan jirin awal hore yacniga cunno xumaan yacniga ka caban jiray waxaan ka caban jiray caafimaad darro cunnada maan aqoonin waxa ii wanaagsan waxa ii xun maan aqoonin yacniga businesska iyo nolosha iyo sida loo bedelayo kaliya waxaan aaminsanaa inuu chaaniskaasi uu yahay mid mar un iman doona waxaan aaminsanaa inaanan yacniga maanta yurub chaanis kulahayn laakiin waxaan ogaaday maanta inaan ku leeyahay inaan maanta chaanis business heli karo inaan noloshayda bedeli karo inaan cuntadayda iyo caafimaadkayga bedelay waxyaalahaasoo dhan ayaad baranaysaa haddaad doonaysaa inaad cilmigaaga sii faa'iidaystaan anigana maanta waan doonayaa soomaalida adduunka noo ku nool dhan meel walba ay joogaan everywhere inaan caawiyo inaan iscaawino inaan one team noqono inaan dad yacni generationkayga soo socda xitaa dadka mustaqbalka dambe caruurteena oo Harbellife waa long term maaha wax waqti dhow loogu talagalay xitaa nolosha dambe generationkayna dambe iyo caruurahiina dambe soo koriya xitaa inaan u sameyno way ay ku noolaan karaan way ay noloshooda yacniga u dabari karaan dhulkan ay ku noolnahay ay yacniga uga noolaan karaan sida saxda ah sidii ay hadafkeedii himilo wanaagsan iyo nolol wanaagsan sii raasan lahaayeen sidii xitaa adiga ku dhaado aad wax fiican caruurtaada ugu sababi lahayd waxaa laga yaabaa shaqooyinka aad ku sameynaysid iyo waxyaalahan inaanay kuu suurtagelin inaad caruurtaada iskuul fiican geyso laakiin Harbellife haddaad businesskeeda samayso waxaa laga yaabaa inaad waqtigaaga gaar u yeelato inaad gurigaaga iyo faamilkaaga gaar u yeelato waxaa laga yaabaa inaad ay ka wanaagsan lacag fiican kusoo gasho waxaa laga yaabaa inaad reerkaaga ama faamilkaaga aad u samayso maxay heday mustaqbal wanaagsan meesha yacniga waxay doonayaan aad u samayn karto
لكن أنت أصلاً واحد كويل كرتاب باي كوتشين قف كعاونية سياد هذا كيو قاعدوا مركز ثاني واحد كوده هيل كرنا ينقو باي كوميونتيا واحد دوني يقولي والبا أما ما أنت عن صحمة كشرت أما الصومالي دين قربها كنا لو مال والبا هتشو يعني إني ما أنت عن ده ودي يقول جود ما أنت هربلايف قاعدوا إني هلان ما أنت نوتريشن ديالي ترني عنا عف ما ده إني كم أرمان ميديسين دبين استعمالا إني بيزنس وين أحسن هلان هو يوين كشغل عن تو هايسو ويست ويش وتشغل كلام ما هكما حد نقف وين يقف يرتونا نين يقبر تونا إفري بيرثن أيا سمين كرا أو شغلة يبي business kana yeeli kara marka intaas oo dhan waxaan diyaar u ahay inaan maintenance kuwada xirnaano oo team work waa wax wax lagu gaari karo waana chance ka aan Harbellife ahaan uga faa'iideyn karno caalamka maanta dadkeena isugu wada caawin karno dadkeena isugu wada gaarsiin karno qof walba hadafkiisa gaari karo iyadoo la isku duubin yahay marka waxaan doon lahaa contact me ask me how is already yani waxa soo dhan say u soo tagi lahayeen diyaar baan ku ahay hays oranimo Soomaaliga yar ba maanta baan wax ku sheegi kara ay waan ku caawinayaa waan ku sheegayaa waan is caawin karnaa waxaan wada qabsan karnaa marka hadaan intaaba doonayso yaan laga waayin adiguna ina su'aalaysaa weydiisa way su'aashu waa muhiim jawaab waa fi ay adiga heli doonta insha Allah aad baan ugu faraxsanahay contact-igaaga inaan is weydiin doonto waxaan dilay dhamaantina si wada share garaya gaarsiiya dhamaan qof kastaaba meeshu gaarsiin karo dadkiisa isagu uga faa'iideystaana kalaas xaqtaada xalgayaa baad ugu hadaan interest gareynayna dad kale si interest gareynaya jiraan dad kale ku faa'iideysanaya jiraan qof maanta jacel oo u ooman noloshiisa inuu bedelo caafimaadkiisa uu ooman isbedelka iyo shaqada uu ooman ayaa maanta laga yaabaa inuu arko taasaana marka muhiima haddaad xitaa aduguna diyaar u tahayna let me know aad baan isalaamayaa waa mahadsantiin.